kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka universal anigu cali baaja idan la socodsiin doona qodobada aanu barnaamijka ku soo qaadan doono waxa kamid ah magaalada muqdisho waxaa lagu qabtay shir lagu magacdaray tala qaran kaasoo looga hadlayay arrimaha amaanka cadaaladda waxbarashada iyo caafimaadka hadaba ujeedada shirkaas maxay ahayd maxaase ka soo baxay ayaanu barnaamijka dabagalka ku soo qaadan doonaa sidoo kale magaalada muqdisho maanta waxaa ka dhacay shir kala duwan oo ku saabsan hoggaanka ganacsatada gobolka banaadir hadaba muxuu yahay muranka xilligan ka dhex jira ganacsatada gobolka banaadir isla barnaamijka dabagalka ayaad ku daawan doontaan dalka koonfur afrika oo ay ku nool yihiin soomaali badan ganacsina ay ku leeyihiin waxaa maanta ku geeriyooday 4 ka mid a ganacsatada soomaalida iyadoo dhowaana halkaas xarun ganacsi iyo shaqsigii soomaaliga ee lahaaba lagu gubay hadaba dhibaatooyinka halkaas ka jira ee isoo taraya maxaa saldhig u ah maxayse safaaradda soomaalida ee halkaas ku taalla wax uga qaban weysay barnaamijka dabagalka ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijka inta uu socdo waxaa dhanka farsamada ka qaabin doonaa muqosle waa mar kale iyo dabagalka wararka universal aanu ku bilowno magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey shir lagu magacdaray shirka talada qaranka kaas oo ay ka qayb galeen dad kala duwan oo isugu jira madax iyo dad kale oo ka mida bulshada haddaba shirkaas waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo sidaan soo sheegnaba ay ka mid yihiin ammaanka cadaaladda iyo arrimo kaleba waxaa shirkaas ka qayb galay hadalna ka jeediyey dad kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya haddaba goordhow ayaanu la hadli doonaa la taliyaha madaxweynaha ee shirkan soo agaasimay balse marka hore aan waxuun ka daawano shirkii sida u dhacay magaca barnaamijka dalcansada aragtan waa tala qaran annaguna sideedaba soomaaliyada cusub waa soomaaliyo talo iyo maxaan ku dhahaa wadatashi ku dhisan kuna socota sideedaba isqasbid iyo xoog iyo maxaan ku yidhaahday isriixid kuma dhisna soomaaliyada cusub ilaahay hadda soo dhisantay midda soo socotana sidaas unay kusii dhisnaan doontaa mar walba wadatashi 2013 horaantiidii yaan soo bilownay waad ogtihiin shirkii ugu horreeyey hiibsigii 2016 aan ku sameynay wadatashiga ahaa oo maanta maalintaas wixii laga tashanayay ayaa maanta aan joognaa maanta waxaa laga tashanayay 2016 sidee maxaan ku dhahaa dalka uu uga gudbayaa marxaladan u gaarayaa marxalad kale maanta marka waxaan joognaa taladii maalintaas 4 ka hor aan soo bilownay miraheedii iyo wixii loo tashanayay waa waxa maanta jooga fogaan arag inay ummadda soomaaliyeed leedahay oo ay mustaqbalka inta ka sii tashato wixii ay ku tashatana ay maxaan ku dhahdaa xaqiijin karto ayay daliil u tahay ummad jirta oo ummad ahaan u jirta oo maxaan ku dhahdaa talana leh tashan karta iyadoo oo cabsi iyo tahdiid iyo maxaan ku dhahaa isriixriix iyo is maxaan ku dhahdaa kooxkooxaysi ka madax bannaan inay intay tashato wixii ku tashatana ay meel mari karto taasaa daliil u ah sidoo kale sanadkaas iyo sanadihii ku xigo dhan 2013-2014 shirarka is-xigxigay garsoorka ayaa shir wadatashi oo qaran loo qabtay waad ogtihiin maxaan ku yidhaahday dhinaca kobaca horumarta a shirkii xanaanada xoolaha waa tii la qabtay kii beeraha la qabtay yacnii kii amnigaa la qabtay intaasoo shir oo wadatashi oo mar walbana laga tashanayay ajenda qaran iyo talo qaran oo dalkan sidee loo gudba dalkaayna wax walba waa ka maqan yihiin guddiyada sidaa ah ee aan isugu roonaanay iyo gabdho soomaaliyeed iyo wilal soomaaliyeed oo waxgarada oo iyo maxaa odayaal maxaan ku yidhahdaa soomaali ah ay ku jiraan waxa aan warkooda dhagaysanayna annaga waa ayaga bas mid meeshaa ka cararaya iyo mid artikal xagga ku qoray iyo mid idaacad xagga ka warrama iyo mid website xagga la taga iyo waxaasoo dhan waa dad xor ah waa dad xor ah oo ka faa'iidaysanaya dimuqraadiyadda dalka inay hadlaan oo aan maxaad u hadashay
aan lagu dambiyeynayno lagu qabsanaynin laakiin election ka maanta doorashooyinka Soomaaliya ka socda waxaa laga dhageysanayaa oo kaliya gudiyadaas madaxa banaan ee la sameeyay meeshii khilaaf ka jiro gudiga xalinta khilaafaadka haa waxaan waa khilaaf waana dib saanaana lagu xalinayaa sida yiraahdaan annaga noo go'aan ma aha dowladda ma aha wasiirka ma aha golaha wasiirada ma aha maxaan ku raadaa cid kale waxa laga sugayaa waa saas waxa intaas dheer intaasoo muwaadin oo soomaali ah oo xirfad kasta leh oo saxaafadda leh oo sharciyaqaana leh oo bulshada riidka qaybaheeda kala duwan oo dhan leh ayaan dhahnay noqda muxuu ahay kor joogayaal madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo hadalkii uu ka jeediyey shirkii itala qaran haddaba shirkaas waxaa soo agaasimay la taliyaha madaxweynaha qaasim maxamed cali qaasim iminka ayuu telefoonka si toosa ugu jiraa qaasim haddaad maqasho bal waxaad ka warantaa ujeedada ugu muhiimsan ee shirkaas loo qabtay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaacali wasumaxsantaa adiga iyo dhammaan dadka kula shaqeynaya iyo cazimaad abaasaysa inaan barnaamijkii kala qaran ama shirkii kala qaran oo hogaaminaya madaxweyne xasan sheekh magaalada muqdisho kusoo gabagaboobay haddaan idinkala hadlo barnaamijkan walaal waxaa bilaabatay barnaamijka wuxuu bilaabtay muddo hore 2016 bishii koowaad 20-keedii ay ahayd markii madaxweynaha xasan sheekh maxamuud uu magacaabay inaan noqdo latalihiisa dhinaca horumarinta qaranka waxaana soo bandhignay inaan dalkeenna iyo dadkeenna aan horumarintooda ayay ku dhex jirto saa darteed madaxweynaha talada ayuu qaatay waxaana noo fududaatay inaan ummaddii soomaaliyeed dib ugu noqono oo madaxweynahana faray inaan ummaddii soomaaliyeed dib ugu noqono oo aan talaweyda soo aruurno dal iyo dibadda waxaan shirar waaweyn ku qabanay magaalooyin kala duwan kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa magaalada london waxaan usoo gudbinay talooyinka ay ummadda soomaaliyeed ka qabeen oon isku soo aruurinay ummadda soomaaliyeed jeclaan lahaayeen inay arkaan 2016-2020 dowladda imaan doonta haddii alla idmo ee waxuga qabato marka waa barnaamij in badan socday oo madaxweynaha maalintii na faray annagana aan ummadda soomaaliyeed kasoo aruurinay talooyinkooda waan uga mahadcelinaynaa madaxweyne xasan sheekh sida wadanimada ku dhahan oo barnaamijkaas nooga aqbalay waxaana rajeynaynaa insha allahu tacaala in dowladda soo socoto ay noqon doonto dowlad dalka iyo dadka waxweyn u qaban doonta iyadoo la isticmaalayo qodobadii aan soo gudbinay oo ah 6 qodob ee kamid tahay cadaaladda ammaanka waxbarashada caafimaadka dhaqaalaha iyo wadaninimada waxaan rabaa qaasim dabcan shirku tala qaranu ahaa tala qaranna way ballaarantaha laakiin maxaa loo xushay 6 tiir dadka walaal markaan isku raadinay wadan kasta markuu hore u soconayo waxaa muhiim ah inuu kala ilaashado oo ku dadaalo inuu qodobada uu kala doorto haddii soo madaxweynaha soomaad maqlaysay wadankeenna wax kasta ayuu u baahayaa maanta inaga qabto laakiin cadaaladda waxaan ugu hormarnay oo ah cadaaladda in cabdi ummadda helaan oo madaxweyne xasan sheekh na rajeynayna dowladdan soo socoto ilaahay idinkiisa inay noqon doonto dowladaha ugu cadaaladda wanaagsan oo fursadii ayada laga faa'idaysanayo wax la bartay cadaaladda in lagu dadaalo waa number one midda kale amniga ama dalkeenna inaan insha allahu tacaala dowladda soo socoto ay noqoto dowlad cirka iyo dhulka iyo badda la yaragto oo aan awood u yeelano inaan dalkeenna hananno oo ammaanka dalka soo noqdo sidaa darteed ciidamada noo kaalmeynaya intaasoo dalana ee nagu gudbaan ayaan rajeynaynaa marka waxaan ku xiga dhaqaalaha waxaa muhiima in wadankeena dhaqaalo leeyahay isku filnaashona gaari karo sidaa darteed sida saddexda ugu horreysa maanta kuu sheegay saddexda kalena waa caafimaadka waa waxbarashada iyo wadaninimada in la helo jiil wadaniina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel waana waxaas arrinka aan uga sameynay xafiiska madaxweynaha guddiga talada qaranka ama tala qaran loo soo gaadiy qaasim talooyinkaan dadka kasoo aruurinay ayaa lixdan kusoo koobnay sidoo madaxweynaha sheegay wax walba ayuu wadankeena u baahanya laakiin talooyinkan lixdan qodob ayaan kusoo koobnay hadirta waa tahay inkastoo shirka dad badan oo kala duwani kasoo qeyb galeen ma loo qaadan karaa shirkan inuu qeyb kaga ee raba inuu mar kale kusoo laabto talada walaalkiis madaxweynihii waa madaxweynihii qaranka xaq uu leeyahay inuu kusoo laabto haddii la doorto waxaan rajeynayaa in ummadda soomaaliyeed ay fahmaan in talada dalka ay ku wanaagsan tahay in la sii wado ana kala go-go in aniga shaksiyan qaasimaan haddii la weydiin lahaa waxaan dhihi lahaa wadankeenna maadaama inta badan kasoo qaad tusaale wadamada yurub oo kale maraykanka iyo meel kastaba kaasi xataa kenya deris nala ah madaxweyne markuu soo koro hore kama tago sanad fen baa la siiyaa fen kalaa la siiyaa haddana waa sii socotaa si dalka horumar u gaaro
شخصيا انا بقى ودينا الموت صومالي ما بقى ودينا وطن كان قف قف مكو اكسبيرينس هلو ام او هلو انه يحسهمو على الربا مثل اي ماذا مركز الدولكا يدين تبا كومت يستو مركز ان لحوانا كيما العفرة سنة كدب لطورة واتا قاسم waxaan rabaa in la tuuro iyo in la doorto madaxweynuhu waa wax kale ku xiran wax Soomaaliya ka dhaxay laakiin waxaan rabaa وعسكوية من عظمة قلب كسر دكان وعسكوية من الموجين وعسكوية من الدب ودنيين أنا من الحيوان كستقوي ما لا لا شخيرنا ودورنا من الحيوان حتى شخ وحما دورنا بكون ثلاثة يدلس ونغيخ بلا نغيخ قاطئ ساس أيضا تلخر الأسلمي معها كانتين كانتين كإنبامة يدفت لغا دورا معانا مألك لا لغا راسدا دورا شخص بغلاء دلك أيضا كدع ساكن وتلخرا ودلك آيه سلوغة شني مركا كانتين iyo inaas ku qaldan Soomaaliyeed waa waligaa ficil aan walaalkay ee lixda tiir hadda soo qaadateen waxay ka mid ahaayeen waxyaabaha madaxweynaha dad badan waa laga yaabaa inay dhaliilayaan laakiin adigu la taliyay madaxweynaha tahay dad badanna waxay ka filayaan sida madaxweynuhu rabo inuu hadasho maxay kula tahay in laga qabto walaalkay sida madaxweynaha rabo inuu hadasho ama suuq ku hadlo وحقيق وطن كأنه إنت هذا الواقع يا جاتي لغاية لواتن صناعة مشاريع لواتن صناعة يعني تلك أن جلاتك كجري ما أهم إن تلك حل مرحوني حل قد إنه حقيقة وكر يا حل سين أو حل صناعة آخر صناعة وطن كأنه في أوبا هيا وقت دار وبس وكفكران وطن كأنه في أوبا هيا إن جلاتك وبس كأن المسلمين تهي كلا جارك سوى مالي وزيسوس وعروبي حدي تبقى أم الأيام لواتن إلي حسنه واحد تكتك لغو جاري إن آخر سنة قلو لغو حلن كرم مصر تقول لك تمر دعيته waxaan arkaa aniga dalkeen maanta meeshaan joognay oo afar sano ka hor iyo maanta inay kala wanaagsan laakiin muuxaan waxa naga maqan oo aan rabno inaan xelno ma ahan madaxweyne qof walba u carare oo qof walba doonay inuu jago qabto ama wasiir noqdo waxa waaye ummadda soomaaliyeed inay hesho dalka iyo dadka ay isku raacaan hoggaan oo wanaagsan at the same time walaal la helo in guddiga talada qaranku dadka ka mid noqdaan ay dareemaan wadaninimo dad wadankooda jecel waata waxaan rabaa inaanan qabashada iyo waqti badan aanan ku bixin laakiin waxaan rabaa shirkan dabcan dad badan ka soo qayb galay sidaan sheegnay maxaa ka soo baxay oo nuxura oo aad la wadaagteen dadka Soomaaliyeed waa su'aal wanaagsan laakiin waxaa ka soo baxay in ummadda Soomaaliyeed khaasatan tusaale ahaan haddaan ku soo qabto ciidamadii dalkeena jooga taraafiis ciidanka xogga dalka meesha jooga waxaan ka wada hadalnay 2020ka tusaale ahaan markii la gaaro 4 sano kadib sababta wadankeena waxay ku hadal lahaayeen dalkeena ama sidii dalkeena ku hadal lahaayeen waxaa laga hadlay ciidamada inay u baahan yihiin qalabeyn wanaagsan inay u baahan yihiin in maxaa la yiraahdaa oo tababar wanaagsan la helo inay waxay u baahan yihiin in qalabka isticmaalayaan aan qalab fiican u sameyno sida waard waxay u baahan yihiin laga soo bilaabo mushaarkooda oo bisha xataa ilaa 25 ay ka dhaafin saraakiisha ciidanka xogga dalka ayaana soo gudbiyey taladaas ma aha kale aniga aan madaxweynaha u gudbiyey taladaasna waan qaadnay madaxweynihii aana gaarsiinay waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala cadaalad oo kale in laga shaqeeyo cadliga in maaragtay ummad soomaaliya soo gudbisay waxaa kale ay ka hadleen dadka khubradaha meeshku ku yimid oo rafxay dagaalo cusub ah iyo sanadka hadda cusub ka mid ahaa xataa ay ka hadleen in maaragtay waddankeena loo sameeyo ilo dhaqaale oo waaweyn oo dadkeenu tahriibka iyo dhibaatada ay ku jiraan ay ka bogdaan oo dalkeena shaqooyin laga abuuro iyo waxaa ka mid ahaa dhalinyaro dayaryar oo wadankooda jecel oo ka hadlaya sida dalka wadanka loo jeclaysiinaha marka qof walba oo meesha isugu yimid oo aan u duubnay oo aan ribon ka sameyno madaxweynaha soomaaliyeed u gudbinay qaar oo kamidana aan u gudbin doono haddaan ilaahay suxaadu ilaahay baa subxaana watacaala marka walaal waxaa ka soo baxa qodob dadka qaban lahaan in anaga aan nahay ilaahay subxaana watacaala na dareensiiyey wadaninimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada wadankeena rajaynayna inaan hor usocotiin su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo Qaasim Maxamed Cali waxay tahay taladan dabcan shirkaas ka soo baxday hadday tala qaranta waa mid la qoro haddana madaxweynuhu waa musharax musharaxiin kalena waa ay jiraan oo u tartamaya xilkaas iyaga ma la wadaagteen maadaama taladu tala qaran ay tahay qofkii kusoo baxa la rabaa markaas in wax ka qabto madaxweynaha wadanka joogo waxaan isku qaldin dadka annaga waxaana musharaxiin kale u raadsan oo aana dad kale u raadsan dalka wuxuu leeyahay dowlad waxaana jooga madaxweyne
annaga madaxweynaha inta ka tagno ma dhahayna musharixiin kale oo dad kale isku raadinayna shaqaas waxaa loogu talagalay dadka kaandeenka ku jiro dadka annaga qaranka ayaan u shaqaynaa waxaa nagu qabtay inaan madaxweyne xasan sheekh daacad ugu noqono ula shaqayno ma ahan inaan shaqsiyan han u jecelnahay waddankeena ayaan jecelnahay dadku waa inay fahmaan waxa aan u taageerno ana ku taageerno ana jecelnahay inuu guul gaaro guusha asagu ma aha qoyskiisana ma aha guusha waa guusha qaranka inay gaaro wax kastoo talada ka soo baxayna waxaan la wadaagaynaa qof kasta oo soomaali ah ayaana guul u tahay waxaan rajaynaynaa madaxweyne kastoo yimaado hadda ilaa boqolka sano soo socota talooyinkan aan gudbinayno inay noqdaan wax ku ool marka dadku waa inaysa isku qaldin madaxweynaha hadda joogo iyo madaxweynaha madaxweyneyaasha imaan doono 20 sano 50 sano kadib dadku waa inay kala saaraan madaxweyne jecelkiisa iyo waddanka jecelkiisa annaga waddankeena ayaan jecelnahayd ayaan u taageernay madaxweyne xasan sheekh waa tahay aad baa u mahadsan tahay Qaasim Maxamed Cali oo ah la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhinaca horumarinta bulshada waa daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka televishinka universal oo iminka si toos ah kaga imaanaya studiyaha TV-ga ee magaalada Muqdisho. Isla magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay shirar kala duwan oo ay leeyihiin ganacsada gobolka Banaadir kaas oo looga hadlayay hoggaanka ama maamulka ganacsatada gobolka Banaadir. Haddaba shir ka dhacay magaalada ayaa la sheegay in lagu doortay gudoomiyaha ama cidda hoggaaminaysa maamulka waa gudoomiyaha ganacsatada gobolka Banaadir kaas oo loo doortay Cali Kabaqore. Haddaba shirkaas aanu wax yar ka daawano inagoo goor u soo laaban doona dhinaca kale oo kasoo horjeestay arrintaas. Inaan war dalin furitaankooda iyo la shaqaynta madaxdooda ganacsiga ee runta ganacsiga Soomaaliyeed oo aan hubo inay haddaba u taagan yihiin oo shaqeeyaan ganacsada gobolka Banaadir ee hadda aan ka hadlayno iyo ganacsatada Soomaaliyeed dhammaanteedba runtii madax la shaqo geliyo waxaan dhihi karaa aan si toosa wada shaqeynay waxay diblax ku tahay ummaddii wax u dhiibatay laakiin aniga waxaan insha allah tacaala bal qaadahayaa inaan ku shaqeeyo rabitaanka ganacsatada gobolka Banaadir runtii in kalsooni boqolo aan ku qabaa aniga Cali ee aada loo qaanaa ganacsatada hor fadhidana waqtigooda qaaliga ah oo weli maanta wadooyinka xadiyihiin ay ka soo qayb galeen waxaa dareemi karaa riisanka ugu yimaadeen inay tahay garab istaagga saaxiibkooda iyo ganacsiintooda waan rajaynaya inay garab siiyaan gabdhaheena Soomaaliyeed ee ganacsatada ahna waxaan rajaynaynaa iyaguna saas oo kaleeto inuu liidar u noqdo dhammaanteen waxaan kaloo farxad gaara iyo ah in wasaaraddii iyo gobolkiiba ay maanta goobjoog la leeyihiin khaasatan ikar oo suntii nin aada ugu qaali ah oo aada noola aad iyo aadna waakeen ugu mahadcelinaynaa idin kale waa inaan baleynayaa barsona karale inti aan nin saboonin waxaan idin rajaynayaa in xoolihiin ilaahay uu idin barakeeyo ummadda tijaaradana runtii meelo yar yaroo waxaa jira ciladaa ciladahaasina runtii in aad loogu digdoonaado waddankan iyo ummaddan waxay istaahilaan maadaama ay soo dhigtooneen wax walbo hadday noqoto daawo iyo hadday noqoto cuntaba inay helaan waxyaabaha ugu tayo fiican guul aan idin rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa inaan hadalka dheereeyo marna waqtigii salaada duhurkii waa la gaaray mar labaad magaca wasaaradda ganacsiga anoo ku hadlaya waxaan rabaa inaan halkan hambalyo ka yiraahdo hawsha sida aad maaragtay aada u soo qabanqaadsan iyo sida aad isugu raacdeen inaad gudoomiye u doorataan Cali Xuseen Kabaqore wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu haddaba shirkaas ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid lagu doortay ama la sheegay in loo magacaabay gudoomiyaha ganacsada gobolka Banaadir Cali Kabaqore oo bedeli doona sida la sheegay Allaha uu naxariistay Cabdi Shire Ilqayte oo ahaa gudoomiyaha ganacsada gobolka Banaadir oo kal hore ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Haddaba dhinac kale oo ka mid ah isla ganacsada gobolka Banaadir ayaa arintaas ka biyadiiday oo iyana shir ku qabtay magaalada Muqdisho kuwaasoo sheegay in arinta ku saabsan doorashadu ay tahay mid aanay ganacsatadu ka qayb gelin sidii la rabana aan loo marin. Haddaba aan wax yar ka daawano
guddiga iga horeeyay ee ka koobnaa qaybaha kala duwan ee ganacsato goolka banaadir jawaabta ay ka bixiyeen shirqoolkii ka dhacay maanta hotel dayax waxaan leenahay waa soo jeednaa dad khudba sare lagu meheri karan mani shaqsiga guddoomiyaha goolka banaadir waxaan filaynay in aragtidiisu intaa ka dheer tahay ganacsatada gobolka banaadir dadka ku nool iyo ummadda soomaaliyeedna nin u maqan u yahay laakiin ma ayna filaynin inuu isagu ra'yigiisu ka imaan karo inuu dhabar jabsho ama dhexdeenna uu tashuush dhigo laakiin ninkii goobtuu joogo kaa waaya taa joogtuu kugu yimaado maamaha soomaaliyeed waa la xisaabtamayaa annagana waxaan qiraynaa oo shirkan hordhac ka yahay oo fariin ka yahay inaanan qirsanayn oona waafaqsanayn oo aanala ku mateli karin wixii maanta ka dhac hotel dayax oo aanan codkeenna iyo rabitaankeena ku salaysnayn laakiin aan diyaar u nahay haddaan nahay ganacsatada gobolka banaadir shaqsi rabitaanka ganacsatada gobolka banaadir ku yimaada loona qiimeeyo masaalixda lagu qaban karo guddoomiyenimo iyo ummad waxa uu ahaayeen ganacsatada gobolka banaadir iyana kasoo horjeedsaday waa doorashadii guddoomiyaha ganacsatada gobolka banaadir haddaba waxaa istuudiyaha telefishinka muqshay ugula sugan mid ka mid a ganacsatadaas iyagu ka biididay shirkii maamulka lagu sameeyey ganacsatada gobolka banaadir cali dhoore xasan cali kusoo dhow barnaamijka dabagalka wararka maxaa keenay muranka hadda ganacsatada gobolka banaadir ee dhanka maamulka ku jira bismillahi raxmaan raxiim waa mahadsantihiin universal t v saad ula socotaan murankan ama maaragtay runtii doorashadan ka dhacday maanta waxaa lagu sheegi karo doorashada oo ka dhacay ama aan dhihi karno wax la yidhaahdo doorasho ayaa ka dhacay hotel dayax kaasoo lagu dooranayo guddoomiyaha gobolka banaadir ee ganacsatada muqdisho arrintaas runtii ma ahayn wax lagala tashta ganacsatada waxay ogtahay ganacsatada reer muqdisho ma ahayn arrintaas waxay ahayd arrin rugta ganacsiga soomaaliyeed ay keligood ay ku ahaayeen ma ahayn shir ay ka qayb galeen ama doorasho ay ka qayb galeen ganacsatada gobolka banaadir sideed isu doorataan dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiiyaan sidee ganacsatada isu doortaan aada maadsanta walaale ma aha ganacsatadu sida siyaasiyiinta ama maaragtay ururada siyaasiga ama ururada bulshadoo kale ma aha ganacsatadu waa dad is ixtiraama runtii isu dhimriya yidhaahda hebel howshaan ma qaban kartaa hebel howshaan ma qaban kartaa ma astaahilaa ganacsiga ma horumari karaa ma ku xiri karaa caalamka waxa kasoo baxa dalka soomaaliyeed ma u iibgeyn karaa suuqgeyn ma u samayn karaa wax caalamka ka yimaada u baahan yahay gudahana ma keeni karaa marka qofka waxaan ku dooranaa annaga waxtarkiisa iyo aqoonta u leeyahay inuu hormariyo ganacsiga waayo ummadda soomaaliyeed burburkii ka bacdi meelaha ay ka hormartay ee ka dhaqneed wax ka jirta ganacsatada ganacsatada ma sida siyaasiyiinta mana isqabqabsan jirin laakiin waxaa keenaysa inay arrintaasi dhacdo maamulka rugta ganacsiga soomaaliyeed runtii oo fargelin cad ku sameeyey inay isdoortaan maaragtay ganacsatada reer muqdisho adinka raggiinan maantay shirka jaraa'id qabtay arrintaas kasoo horjeeday ma shirkan laynku casuumin oo doorashada laynku casuumin mise waxaa jira wax kale oo aad ka didsantihiin oo diidantihiinood nala wadaagi karto maya sanid runtii waxaan ku dhihi karaa cid nagu casuuntay shirkaas ma jirto ma ka warqabin waxaan maqalnay keliya isagoo shirkaas u dhaca go-aan ka qaadanna waxaan ridi ficli ka sameyno aan arrintaas aan qabano shir jaraa'id oo ku saabsan arrintaas inaysan ganacsatada gobolka banaadir aysan shaqa ku lahayn sida suuqyada muqdisho sektaradeeda guddoomiyaasha suuqyada muqdisho sektarada qeybaha sektarada sida daawada elektroniga import exportiga dhismaha runtii bagaashka dharka sektarada madaxdooda kama warqabin runtiina waa tiirarka ay ku dhisan yihiin ganacsiga gobolka banaadir xagga siyaasadda dadka inta badan ee muranka iyo isqabqabsiga iyo looma dhammaa ay aada ugu barteen hadda ma moodaa in ganacsatadii iyo ganacsiga laftirkiisu ahayd meelaha keliya la leeyahay inkastoo iyaga laftirkoodu qayb ay ku leeyihiin haddana waa dhaqnaayeen inay hadda arrintaas in soo food saartay waa runtii saas lama dhihi karo lama dhihi karo laakiin maogtahay masiirkaaga qofkii kaa leexiyo runtii waxbaad leedahay waxaan leenahay marka dagaal ma aha waa toosin waay
rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay ama aan leenahay anoo ku hadlaya ganacsatada reer Muqdisho waqtigiina wuu dhamaaday runtii mandate-kii aad lahaydeen laba sano ka hor ayuu dhamaaday inaad maanta gudoomiye ee gobolka Banaadir magacaawdaana xaq uma lihidin waxaan dhihi lahaa soo noqda oo ha noqonina sida runtii la dhihi karo afrikaanka ama dacaayadaha lagu dacaayadeeyo ma aha kursiga hadduu qabsado oo ama loo magacaabo uu isaga dhiganaadaa marka waxaan dhihi lahaa saas ma aha soo noqda uu dhimriya ganacsatada gobolka Banaadir ha noqonina runtii dad commissioner ah oo laga qaado ganacsatada gobolka Banaadir ama ganacsatada Soomaaliyeed ee shatiyada laga qaado ama lacagta loo qaado canshuuraha ay dowladda ka qaadato wasaaradda maaliyadda ay ka qaado dad wax ka raadiyo oo wax ka raadiyo halkaas adinkoo maraakiib leh adinkoo hantine billionaire ah runtii ceebay ku tahay ganacsatada soo noqda ganacsatada u soo noqda ku soo noqda majliska iyo ganacsatada sidii lagu yaqaanay su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo Cali Dhorre Xasan waxay tahay dabcan haddii gudoomiyihii ganacsatada gobolka Banaadir uu dhintay waxaa muhiim ahayd markaas in la buuxiyo booskii ama halkii uu ka tegay si arrintii ganacsigu usii socdo soo ma fiicna in muranka idiin dhexeeya intii aad warbaahinta iyo meelo kale geyn laheedeen idinka laftirkiinu aad dib isugu laabataan ile dad ganacsigooda iyo dhaqaalahooda isu xiranyo iskaaba ayaa tiina walaal arrintaas horta ninkaas la naxariiso intaas kadib waxa waaye runtii geeridu way dhacdaa intuu dhintay kabacdiba taladaas way socotay in la keeno qof u qalma maaragtay hawshaas marka waxaa la yimid wax la carar iyo runtii xukun maroqsi wax la yidhaahdo qofku talada markii kursiga u fuulo talada keligiis gacanta iska marso see lagu yaqaana dhaqanka marka dhaqankaas dhaqan lagu yaqaana maaha ganacsiga marka waxaan leenahay rugta ganacsiga mar labaad waxaan leenahay uu soo noqda ganacsiga kusoo celiya xukunka iyo doorashada dadka reer Muqdisho inay xor u noqdaan ayoo ka imaanaya suuqyadooda ayoo ka imaanaya dukaamadooda ayoo ka imaanaya rugahooda ganacsiga si ay u doortaan qofka horumari kara ganacsiga reer Muqdisho gaarsiin kara gobollada Soomaaliyeed ee runtii ka xiranyahay ganacsigii ee ka xiranyahay ganacsiga reer Muqdisho waa ka tinaysan yahay ma dhaafo Muqdisho Muqdisho waa xabsi ku yahay runtii wax aad loo naxawaa marka intii la hormari lahaa ganacsigii in lagu mashquulo shilimaadkii dadka laga qaadaya canshuurtii ay qaadanaysay dawladdu qaadanaysay in wax ka laga raadiyaho ma u qalanto nin ganacsada ah nin ganacsada ah kuma aha sharaf uma aha aad baa mahadsan tahay Cali Dhorre Xasan oo ka mid ah ganacsatada gobolka Banaadir weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal dalka Koonfur Afrika maanta waxaa ku geeriyooday afar ka mid a ganacsatada Soomaalida ee halkaas ku ganacsada kuwaasoo la sheegay in dhismo ay deganaayeen uu ku gubtay waxaana ahayd dhowaan markii qof ka mid a ganacsatada Soomaalida ee halkaas ku nool goobtiisii ganacsi inta la galay la sheegay in lagu gubay waxaana dalka Koonfur Afrika uu ka mid yahay meelaha ugu badan ee inta badan dadka Soomaalida ah dhibaato badan ay kasoo gaarto kuwaasoo inta badan halkaas u taga in ay ka raadiyaan nolol ka duwan midii ay ka waayeen gudaha waddanka haddaba waxaa iminka qadka telefoonka ee dalkaas ku jira Xasan Kaafi Maxamed Shire oo ah wariyaha Television Universal halkaas u jooga Xasan haddaad maqlayso bal waxaad ka warantaa afartan Soomaalida ah ee ganacsada ah maanta dalkaas ku geeriyooday maxaa sabab u ahaa le aad baad umahadsan tahay calibaashi sidii horeba aad u sheegtay afar milyaadinoo Soomaali ah ayaa arrintii xalay ahaa waxa uu dad ku qabsaday goobtooda ganacsi ee ku taallay magaalada Port Elizabeth ee gobolka Eastern Cape dadkaasi waxaa la sheegay in aan sababta ugu qacay ama cidda gubtay aan si rasmiya loo ogeyn wax yar kadib markii ay dhibaatadaasi dhacday ayaa waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Sheikh Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee magaalada Port Elizabeth isla markaana aan weydiiyey masiibadaasi siday u dhacday iyo waxyaabihii ka dambeeyey haddii baaritaan ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo xayaadihii ay dadka ku arkeen sheekha ayaa waxaa si rasmi ah ugu xaqiijiyey
in aan warbixin rasmi ah laga helin qaabka uu dadkaasi u qabsaday dukaanka iyo cidda ka dambaysay toona, balse waxaan ii xaqiijiyey in afartaas mayaadin oo magacyada la kala dhigi jiray axmed xuushul, awayd axmed muxlidiin, cabdirashiid xaadi madmode iyo xuseen cali ay ku naswaaliyeen midla gudaha, asagoo weliba xusay in laba ka mid ah aysan ka soo kicisan intii ay ku seexdeen oo halkaas ay ku bakbeeleen, halka labada kalena ay isku dayeen inay dabkaas ka baxsadaan balse ay awoodi waayeen oo isla ayaga naftigoodana ay ku geeriyoodeen isla qolkii ay ku jireen. xasan kaafi, dabcan afartan qof waxaa ka horreeyey qof kale oo ganacsada ka mid ah oo soomaalida ah halkaas ku nool oo goobtiisii ganacsiga inta la galay la gubay. Maxaa arrintan keenay maalmahan inay soo xoogaysato? Waa sidaa aad sheegtay, isniintii hore ay ahayd, dabcan waxaa ka soo wareegtay 8 maalmood oo kaliya markii muwaadin soomaaliyeed isagana goobtiisa uu ku gurtay oo lagu magacaabi jiray xasan maxamuud maalin sida aan ka sii daynay tvga universal ee goobta waxaa gaaray tvga, waxaana halkaas kusoo aragnay qaabkii ay wax u dhaceen oo gurigii u gurtay dadkii wareysiga aan la yeelanay iyo dhalinyaradii markaasi ka badbaaday oo iyagana laba ahaa. Waxa ay sheegeen in dadka oo kor ka yimid oo ahaa mid bannaanka ka yimid oo loo qodinayo in asagana dadna qabasiyey, ciidamada boliiska ayaan isku daynay anaguna inaan xog badan ka ogaano qaabka uu dadkaasi u kacay, ayaguna wax rasmi ah lagama aysan siinin oo arrintaas looma aysan xaqiijinin inay rag u soo qabteen iyo sababta uu dadkaasi uu asagana uga kacay goobtaasi ganacsi. Dhibaatada dadka markii dabagal lagu sameeyo amyow waa runtii waxyaaba aan la saadaalin karay, waxaa jiro in goobo badan oo soomaali ay leedahay oo dad hore loo qabasiyey oo muwaadiniinta ay ku geeriyoodeen, waxaa jira goobo iyaguna si kama ah dadka uga kacay oo iyagana muwaadiniin ay ku geeriyoodeen. Marka waxyaabaha rasmiga oo ka dambeeyo waxay isugu jiraan kuwo iskood oo dad uga kaco iyo kuwo koonfur afrikaan markaasi ayagu ama ka xun ganacsiga soomaalida amaba dagaal uu kala dhexeeyo ganacsatadii halkaasi ganacsiga ku lahaa ay dad qabateeyaan. Marka qaabo badan oo noocaasa adii dhibaatada salka ku haysaa. Dalka koonfur afrika hadda waxaa ka jirto ka shaqeysa safaarad dabcan dadka soomaalida iyo dalkanba halkaas mas-uul uga ah, safaaradda ma la xiriirteen oo arrimahan waxa ay ka ogtahay iyo iyada laftirkeedu kaalin ma muujisay soomaalida halkaas joogtay ku difaacayso? Sidaa horeba u sheegtay safaaraddu waxay saladisatay xilligan ilaa shan sano ayay kusii dhadhowdahay markii dowladda koonfur afrika ay aqoontii rasmiga ay ka heshay safaaraddaasi oo ay cagaha soo dhigtay dalka koonfur afrika islamarkaana ay ka shaqo bilowday. Xaqiiqdii xilliga aan kula hadlayo safiirka wadan ku sugan yahay odaashii odaantay uu joogay magaalada muqdisho xiriir ay la sameeyeen dadka communitiga ah ku dhaqan magaalada foorta ee nasugeen waxay sheegeen in aysan xiriir badan aysan la lahayn safaaradda oo aysan wax badan kawaqaba aysan jirin bulshada soomaaliyeed iyo safaaradda. Dhibaatooyinka marka ay sheeganayaan dadka shacabka waxaa ka mid ah in safaaraddu aysan si dhow aysan saaxiib ula ahayn shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka koonfur afrika. Mararka qaar markii aan la sheekaysato waxa ay ku sheegayaan dadku in ay rajo badan ay ka sameen haddii safaarad la aqoonsan yahay dalka ay joogto in ay dhibaatooyinka ay yaraan karaan, balse shanta sano oo safaaradda ay ku sugnaa dalka dhibaatooyinka sida aad kala socotaan ee warbaahinta waa kuwo dibajooga u dhaca oo soomaalida lagu dhibaateeyo oo aysan jirin cid markaasi dabagal ku samaysa arrimahan oo xograsmiga ka keenta waxyaabaha ka dambeeya in soomaalidu lagu dhibaateeyo dalkani koonfur afrika. Dadka qaar waxa ay ku sheegayaan in safaaraddu ay iyadu mas-uud ahaanteeda ay dhib la timid oo ah dalka sharciyadda, oo dadku ay ku sheegayaan safaaraddu markii ay timid in sharciga dalka koonfur afrika aada ugu adkaaday iyadoo sabab ka dhigtay safaaraddu in muwaadinka markii uu soo galo dadka dalka isaga oon haysan wax uu ku joogay adeenkaas oo aan dharkii jaba karin inay safaaraddu ay qasab uga dhigtay qofka in uu baasaboorka waddanka uu qaato oo lacag 200
tahay in fadhiyadeen ay kala kulmaan safaaradda in ay ilaaqo noocaasa kala ay u geysato in arrimaha markii safaaradda wax laga weydiiyey waxa ay ku aqlaysay in ay kaga dawleedahay shaksiyadin oo faafa baasaboorka in ay tahay in qof kale oo aan soomaali ahay oo iska dhigo waxda maaragta sharcibixinta dalkale koonfur africa markaas oo baafo oo sharci oo ku faafo magaca soomaaliyeed inuu yahayna soomaaliya ayagoo taas ka dhigamana ay markaasi muyaadiniinta ay u sheegeen in ay baasaboorka qaataan marka safaaradda ilaa iyo hadda ma ooqato kaalintii ay ku lahayd bulshada koonfur africa oo ay wax ka baratay dadka soomaalida ee ku nool koonfur africa gaar ahaana dadka ganacsatada ah weliba deegaanadii ay hadda wax ka dhaceen ugu dambeeyey siday u arkaan arinta hadda dhacdooyinka ugu dambeeya maxaad is leedahay dadkaasi hadda way dareemaya xaqiiqdii aniyo cid walba oo aragti soomaali ah oo ku nool gudaha iyo dibaddaba waxay ogtahay xaaladda ka jirta dalka koonfur africa oo ah mid murugo ah oo maalin walba iyo habeen walba iyo xilli walbaba ganacsatada soomaaliyeed ay la kulmaan dhibaato aad iyo aad u foolsan oo markaasi qofkila aadana oosan u fiirsan karin marka soomaalidu waxay aad u dhafan yihiin waxyaabaha cod kasta ay ku dhacaan maaragtay aan dhamaadka lahayn oo maalin walba sii socdo oo arrintoodu ay ku ekaatay in maalin walbaahi ay ka taagsadeeyaan qof la dilay oo si bareera loo dilay ama qofa goobtiisa ganacsi lagu gubay marka soomaalida koonfur africa weydeedu waxay kusoo aroortay in qofkii dhinta markaasi ay ku kaabaan in ay ka taagsadeeyaan oo ay dhahaan arrintaanu waana ka xunahay waana arrin mar walba ay kusoo noqnoqotaa soomaalida dalka koonfur africa intaa waxaa dheer aliyow waxaa dukamay xoolaha jamhuuriyadda in uu waqtigiisa uu haatan dhamaaday in socdaha dhow jeera uu ku yimid dalka koonfur africa shacabka xilligaasi waxay qabeen arrintoodu ay ahayd in dhibaatada lagu hayo ganacsiga ganacsida soomaaliya dalka koonfur africa ay wax badan iska bedeli doonaan balse taasina ayaga naftigoodu waxba kama soo aan casaamin inkastoo ay dhici karto madaxweynuhu inuu arrimo badan uu kala hadlayno waxay dalka koonfur africa oo ku saabsan soomaalida ku nool dalka waa tahay aada buu u mahadsan yahay xasan kaafi maxamed shire wariyaha televishinka universal ee dalkaas koonfur africa daawadayaal guud ahaana barnaamijkii dabagalka wararka ee televishinka universal ee si toosa idinkaga imaanayay studiaha t v-ga ee muqdisho intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijka dhanka farsamada waxaa ka qaabaynayay muqosle dhanka studiaha londonna cali naaji tan intaanu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaanu idin leenahay أمان الله.